xogayaha gobolka Maroodo Jeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse ayaa maanta ka qayb galay munaasabada caleemasaarka Chief Aqil Mukhtar Ali Maxamed Muhammad oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hidadhowr. Munaasabada caleemasaarka iyo caana shubka waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, culimada diin, siyaasiyiin, aqoonyahan, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha Soomaaliland oo Chief Aqilka cusub ku soo dhaweeyay saaxadda dhaqanka ee Soomaaliland. Mukhtar, ku soo dhawow bahda dhaqanka. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Yaraantooda la doortaa intooda badan. Haddaad tan yaraantiisa la doortayna waa nin laga maarmo oo lasoo xulay. Hawsha loo soo caleema saaray Chief Aqil Mukhtar waa hawl culus. Ciddii ogunba og. Aad baad ugu ducaynaysaan horta aad inaynahay hawsha u fududeeyo. Aad baa ugu ducaynaysaan. Walaana shaqaynaysaan. Chief Aqil kan yar sida taariikhdu xusayso waa maalintii awowgii la caleema saaray Maxamed Muhammad Aw Axmed. Taada uu ahaa ee lagu caleema saaray baad. Waxaan ballan qaadayaa markaa inuu noqon karo ninka cuqaasha ugu sarreeya uguna horumarsan isagoo maanta sandalad weyn ka soo jeeda. Marka waxaan leeyahay Chief Aqilka aan adeerka u ahay waa u ducaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Marka aniguna Cali iyo Sultaankaba waan ka qayb galay maanta inaan adeerka u ahay oo jooga. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Sida runtaana waa kula garab taagannahay wixii talo iyo waayo aragnimo ah. Waxaan idii weydiinayaa ninkaa yar ee maanta halkaa soo fadhiistay ee haddii ee boqormahayo saaka dee waxaari waxa weeye caaqilnimadu waxa weeyaan haddii ee boqormahayo waa dhaxal weeye ya kolkaa waxa weeye ninkaa maanta halkaa fadhiya waxaan idii sheegayaa oo maanta idii weydiinayaa inaynu halkani waxa weeye hiddii iyo dhaqankii aynu fadhinaa. Hiddii iyo dhaqanka waxa uu haddii aan la yidhaaho duco iyo dardaaran labadaasaa u yaalla hiddii iyo dhaqanka. Mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen Suudi Aw Xuseen, Iid Muuse, Cabdixakiin Siciid, Sheekh Aadan Sunne iyo Cabdirasaaq Axmed oo hadalka iska daba maray ayaa sheegay: anigu awowgii waa la soo shaqeeyey, aabihiina waa la soo shaqeeyey, iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan sida loola shaqeeyo intii ilaahay cibri igu simo. Caaqilku waa yar yahay, ducu u baahan yahay, ilaahay inuu xilka u fududeeyo, xilka loo dhiibay inuu ilaahay u fududeeyo, inuu mustaqbalkiisa aad u wanaajiyo, in gartiisa ta laysku raaco ilaahay ka yeelo, in caafimaadka ilaahay u daayo, in cimri dheer ilaahay ka yeelo. Waxaa loo baahan yahay qof waliba halkuu joogo inuu dirano ka noqdo, talo, soo jeedin iyo tilmaanna waa idinka baahan yahay. Musharaxana waxa laga doonayaa dulqaad iyo iskuwad iyo dadka inuu dhegaysto. Anaga waxaanu ka mid nahay dadka xisbiga kulmiye ugu jira gudaha uga dagaalamaya, inta dabada ka joogtana la shaqeynaya hadduu ilaahay idhaahdo. Ummadda qofka ibni aadanka ahee maamul qabtaa marka ay u sinaato magaca halku ka soo jeedo iyo milgada isagu u leeyahay labaduba waxay noqdaan wax muuqda. Marka laakiin milgada iyo sharafti iyo maamuuskii u lahaa uu ka noqo wax cadaalada yar baalmarsan oo hareera uga yar baydhbaydha farta aad loogu fiiqa ilaahay nabigiitaana waan kaaga ducanay waxaan kule ilaahay kii cadaalada ku hofjaa noqde ku dadaal adugu inta taagtaa cadaalada. Xogayaha gobolka Maroodo Jeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse ayaa cuqaasha dhaqanka ee dalka ku booriyay in ay Chief Aqilkan cusub ay kala shaqeeyaan howlaha loo igmaday. Waxaan u ducaynaynaa Chief Aqil Mukhtar, Chief Aqil Cali, Chief Aqil Maxamed, Chief Aqil Muhammad, Chief Aqil Axmed. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku sugo khayrka iyo wanaagga, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha dhaqan ee uu hayo, inuu hormuud u noqdo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, guud ahaan Chief Aqilada wax laga weydiiyo oo uu noqdo kii mustanbeed u noqda, islamarkaana uu noqdo similga iyo sharaf leh inuu u hogaamiyo, maadaama uu ku abtirsanayo saldarad facweyn oo dhaqana oo ku soo aroorta 8 awoow iyo isaga oo ku sagaala.
وقدامين تي تشيف عاقل مختار علي محمد محمد او على مسار كيسي كهدلي ايا امهدنا قاي ددوينه سو ابابولي على مسار كيسن مرك هوري الهي با مهد اسكلاي انو سورتي كلينا حفلتان قروح بضان اسكوغو نمادنو مرك اللباد وحنو امهدنا قايا عقاشا او دياشا داني رضا هوانكا طولكنا وحن كوعد سانا يا حلقا بلارانا يا دي سارتين انو دي قدو عيسان وضن كنا إلهي نبض هاي نو سياديو إلهي رحمتنا هاي نو شبو وحن إذن كوعد سانا يا كل إدي آد بانو يرهي إنا دهاري رهي غي استاكتان او آد حولها إنا نقو سيدينا دي لقبطان محايدة انتيني دمتين إلهو نحريستو انتين ننو اللي إلهي عافمات هسيو انتي حرنسان إلهي ها عافيو وحن إذن كوعد سانا يا إنا دعبا هاي فاتحة دو مرتان أدير كيني أدود دعيسان